Injineer Faisal Ali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCI oo ku hadlayay afka labada xisbi ee UCI waliba wadani ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan isla markaasna ay aqbaleen gogoshii uu fidiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Khalid Fantastic. Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee UCI wadani oo ay kala hoggaaminayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCI Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta xisbiga mucaaradka UCI ku leeyahay magaalada Hargeysa. Shir jaraa'id oo halkaasi ku qabteen waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay gogoshii hore uu ugu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliland, maadaama ay hore iyagu ay u diideen. Maanta waxay sheegeen inay madaxweynaha go'aankii hore ay ka soo noqdeen, isla markaasina madaxweynaha ay kaga wada hadli doonaan marka ay kulankaasi loo yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan maanta halkeed ku sheegnay sidaan hore idii sheegnay inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo samaynay invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waa taanu yidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmimayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegnay inaan gogosha ogolaanay. Madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaaray aynu wada ogolaanay, sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baan siinay. Ma geydaa in la isku keen dul qabsado, ma geydaa in la isku keen dul meereysto. Waxaa geydaan in la idin shaqeeyo, horumar la idin keeno, ictiraaf la idin keeno. Marka waxaan jecelahay inshaallahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues ah common groundka inaga dhexeeyo difaaca dalka, magaalada ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Injineer Faisal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka hadlay odayaasha gaadhay bariga Soomaaliland ee ka wada hadlaya arrimaha nabadgelyada. Waxaan jecelahay maanta inaanu taaniyad u dirno nabadda soo qabsoontay ku soo xilmaysa maanta adeelaya Britain ku soo xilmaysa ciilaf weyn. Ilaahay mahadi weeye, waanu hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurto geliyey Ilaahay ka soo kow inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka ayaa waa mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa mahadnaqinaa, dadkii taageera waa mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye, waxay muujisay dhaqankeeni ahaa inaan inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inaynu wixiina dhammaysanay inaynu yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aan ku socaan maalay. Soomaalida waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhallinyarteedu way ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyadii shacbigeena, waa ogtihiin maanta 180 guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaale hoos buu dhacay, meheradu way kaceen. Laanu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku cays qabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in mucaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.